probably eating. Gabadhi marka ii timi ina soo muusanta bay doonaysa. Waa gabadh cad. Gabadhi baan wareysto, okay, have you read anything about Islam? Yes, I read about, you know, about Islam, waan akhristay, masha Allah, tabaraka Allah. Aakhirkii markii arrinta la sii gunaanadayo ayay igu tiri, my boyfriend is a Muslim. Waa musiibad moogtay. Anna waxaan is yidhi, dadaab iminka inanta aad muslimiisid oo hadhow kana shaasheeyo fadareeyo waa musiiba. Marka waxaan ku yidhi, bal iigu yeer. Marka waxaan ku yidhi, where is he from? Xaguu ka yimi? Markaase waxay igu tiri, somewhere near Los Angeles. Maytuba yaro Los Angeles ah, ayuu ka yimi magacii ma hayo. Keen baan ku odhi inaan kii wali keentay. Dee waa Soomaali. Dhoqorada intaa ilaaleegiye. Waan iska aamusay. Halkaasaa saa inantii baan Islaamka u sharaxay, way keentay, way muslimtay, alxamdulilaahi tabaaraka allah. Inantii waa la adimay, way yara baxday, salaadii baa loo diyaar garoobay. Markaasaan ku yidhi, brother, where are you from? Markaasaan I'm from Guangzhou. Said, yeah. Said, I'm from Las Alon. Said, wuxuu ku jeeda, I'm from Las Alon. Laakiin wuxuu ka dhigay Los Angeles iyo Las Alon bis ag dhigay, masha Allah yo. Inanta wuxuu ku yidhi, I'm from Las Alon is right next to Los Angeles. Marka si igu wax ka dhig sadii garatay. Saari meel aan jabhada doqor fiil ku leeyahay. Soomaalidu ma qarsoomo.